ku dhawaad 140 qoys oo danyar ah oo ku jiray kaamka qasab ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo oo kamid ahaa kiisameeyeen fatahaadiyadii ku dhuftey deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa la gaarsiiyay raashin noocyadiisa kala duwan raashinkaas oo isugu jiro bur bariis sokor saliid malaay iyo sidoo kale timir waxaana deeqdaas raashinka dadka danyarta ah oo fatahaadiyadii saameeyeen maanta gaarsiiyay hay'adda taakulo oo ah hay'ad caawisa dadka dabaalaysan waxa uga horeyntii goobta ka hadlay madaxa hay'adda taakulo gobolka Bay waxaana uu ka warbixiyay qoysaskan maanta raashinka ay gaarsiiyeen Muslim Aid oo isoo marsay taakulo barnaamijkan waa bishii labaad oo socdo waxaana ka faa'iideysanay 140 qoys waxaana la joogaa gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha madax sare ee hay'adda taakulo waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha madaxa sare ee taakulo walaalkay maxmuud isagaana warbixin dheer ayaa naga siin doona magaalada Baydhabo aanu ka qaybinayno raashin 140 qoys oo ah dadkii roobkii daadad ku saameeyeen ee ku nool kaamka kala duwan ee Baydhabo waa bishii labaad 140 qoys waxa soo bixiyay ku soo deeqay hay'adda DHEF oo kaashanaysa Danish Muslim Aid halkan waxa ka qaybinaysa hay'adda taakulo Somali Community waxa kale aanu ka qaybinay Beledweyn 380 qoys iyo Eelbarde 190 qoys shalay dadkaas oo dadkii roobabkii daadad ku saameeyeen oo mashruuca waa bishii labaad marka waxaan u rajaynaynaa dadka raashinkan anfici doonaan bilaha soo socota ay haysan doonaan taakulo waxay rajaynayaan in waxyaabo badan ka qabato gobolka insha Allah waxaan ku soo dhaweynay dhanka kale waxaa goobtaasi fikrahoodii ka dhiibtay isla markaana u mahad celiyay hay'adda taakulo oo maanta deeqdan soo gaarsiisay dadkii tabaalaysanaa ee maanta deeqdan raashinka loo qaybiyay ma aragne iyo baahuwiin jarta fatahaadi kooti oo biyo dad rafaadeen way la shaqaysada luwaysiyay ya ma aragne maasha Allah tabaarakallah ay duntaa kaloonay kooti ma aragne ilaahay taakule ma aragne taakulin fadilana sidii ma aragne tok raashinkana nasi half bur e half bariis half sokor e kartoon baaste malaay half e saddex la saliid e lama kilo tamar e dhameystirana nasi oo qorinyo lay kuma qon wal kale banin baahnaayna maasha Allah tabaarakallah amnigan imaqlaan dhan eeda ansugni sharafa walan qaadanay hay'ad lamad ay waligaana ma aragna wali fadaane sasada ka bileerin oo sada ma aragna ka badan ummad walaal nyogaan ee baaxagna sada ee salamad ee usugida hayta inay ma aragna deeqan deer sidoo fadan nasiidi buraana nasi bariidana nasi sokoraana nasi malaayana nasi ilaahay guul garab shaasaar ilaahay nin gargaar waaqay ku bayan duumka saayo gudoomiyuhu ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo Cabdi Qadir Cali Xasan ayaa waxa uu hay'adda taakulo ugu mahad celiyay sada qoysaskan saameeyay fatahaadiyadii ay u caawiyeen waxaana uu antaasi ku daray in ay muhiim tahay in dadka danyarta la caawiyo asaga oo hay'ad walbana ugu baaqay in dadka tabaalaysan ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada madaxda ku meel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo duleedkeedii isla markaana kaamamka ku jiro in la caawiyo maadaama ay yihiin dad masaakiin ah isla markaana u baahan gargaariyo kala duwan fatahaadkii saamay maxad ilaahay la maxad naqaan dad walaaladan oo masaakiin ah walsiin meeba ku sii fadaaneed taakulo community Soomaali taakulo Soomaali community meeku ku fadaane ani manaha tuulooyinka oo Baydhabo eeridii ah oo dadkii daraad beero iyo manaha baalkii si aami ka dalankii ama lodaykii ama iyaankii lama sidii inkasoo inta galantay diirta dadaalkii degmadan Baydhabo iyo kuwidan lama jibaaran sidii jibaaran iyo manaha ku fadaana waana hadhowayaan ka maamulahan degmahanahan dhowayaan walaalyaal dadkan oo walaaladeen oo geekii fatahaadkan in walwalba saamay oo isimul siidan taakulo mahad naqaana mahad ilaahayn suqun may basin lana walaalisinka tumanahan qobatan danyartan oo masaakintan qobatan ani manaha sii balaaridan waana inshagada aan oo ku wakiilay degmada gaar ahaan afka gudoomiyaha ka hadlo waxa tumada kii shaqadan hanbaha inaan sheegi mas-uul manaha in kastalaan lahay mas-uulinta itin hay'adda taakulo gudoomiyaha salaantisna oo la wareega
حسن علي داود حسن شيلر ستار تي في مقالة بيدبو.